bismillaahi raxmaan iraxiim waocan oo wanaagsan hidalkiinba meel welibaa joogtaan waxaad kusoo dhuwaataan barnaamij wareedkayaga qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya maxkamadda gobolka banaadir oo baafinaysa mas-uuliyiinay ku jiraan koofi cabdul ijurus warbixin arrimahani quseeye ayaa daawan doontaan beesha uu kasoo jeeda koofi oo war culus ka soo saarta baaqna u dirta beelaha kale iyo beesha habargidarceer oo sheegtay in koofi uusn tegi doonin maxkamadda ayna ka xigto dagaal xasan sheikhna ugu digtay iskudirka beeshan qodobadaa iyo qodobadii nagu soo kordho intaaan ku guda jirno barnaamij wareedka iyaga ayaa daawan doontaan ugu horrayn daawada nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan ku xiran reybta hoose ee komontiga aragtidaada qorxoon inoogu reebiyana waa inoo muhiime muuqaalkana leegaraaoo sheergaraasiguu u gaaro meerfog intaasina waa codsiyay markanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii hordhaca aada ku daawateen oo intaasi ka faafaahsan aynu ku bulownay maxkamadda gobolka banaadir ayaa soo saarta warqad ay ku baafinayso sagaal qof oo u badan mas-uuliyiin kuwaa oo loo haysto inay qeyb ka yihiin musuq maasuq lagu xadalcag malaayiin doolar ah warqad kasoo baxda maxkamadda gobolka banaadir ayaana lagu baafinayaa sagaalkan xubnood ee dhawaan xeer ilaalinta qaranka ku eedeysay inay ku kaceen musuq maasuq iyo isdabo marin kuwaa oo dalka ka maqan kuna jira baxsad xubnaha maxkamadda gobolka banaandir baafineyso ayaa waxaa ku jira agaasimihii hore ee hay-adda socdaalkii iyo jinsiyadda cabdulqaadir cilmi cali cabdul iyo maxamed aadan koofi waxaa sidoo kale ku jira liiska muxudiin jurus maxkamadda ayaana amarta eedeysanayaashaasi loo heysto musuq maasuqa in muddo bil gudahood ah ay ku horyimaadaan maxkamadda gobolka banaandir haddii aysan imaana maxkamadda ay qaadi doonto tallaabo maxkamadda gobolka banaandir ayaa maanta si rasmi ah ugu yeerhtay toddobo mas-uul oo ka tirsan hay-adda dowladda inay muddo ku siman soddon maalmood gudahood ay ku horyimaadaan maxkamadda baafin rasmi ah oo kasoo baxda maxkamadda gobolka banaandir ayaa waxaa kasoo dhex muuqday agaasimaha waaxda canshuurta bariga ee wasaaradda maaliyadda muxdinsaabe agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda maxamed aadan jamcaale koofi iyo agaasimaha dhawaan is casilay ee cabdul mas-uuliyiintan ayay waxay dacwad ciqaab ah oo dhinac ka yihiin ugu furan tahay maxkamadda gobolka banaadir iyadoo oo xafiiska xirilaalyaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyey inay galeen masuq maasuq iyo dayac mas-uuliyadeed beenabuur dukumentiyo iyo ku tagrifalka hanti dadweyne waxay maxkamadu faraysaa eedeysanayaashan inay ku horyimaadaan maxkamadda muddo sodon maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa maalinta ay taariikhdu tahay koiyo tobanka bisha todobaadlabada kun sadelabaatanka u o tobanka bishasiedaad abada kun adelabaatanka oo maalin arbaca ah saacaduna tahay tobanka subaxnimo si ay isaga difaacaan eedda uku eedeeya xafiiska xeer ilaaliyaha gudi ee qaranka ayaa lagu yiri warqad kasoo baxday maxkamadda gobolka banaadir sidoo kale waxa ay farayaan mas-uuliyiintan in ay dhowraan waqtiga maxkamadda ay u qabatay hadii ay maxkamaddu ku hor imaan waayaan muddadaasi ayey maxkamadda qaadi doontaa habraaca ku xusan qodobka boqol labaatan iyo sideed ee xeerka lambarka sideetan iyo afar oo ah inay qaadi doonto dacwadooda iyagoo oo maqano ah magacyada mas-uuliyiinta ugu yaerta maxkamadda waxa ay kaleyihiin muxdiin xasan jurus saabey oo ahaa agaasimaha waxda canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya oo maqno ah maxamed idris axmed oo ahaa madaxa qeybta canshuurta dadban ee wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo maqano ah digtor maxamed aadan jimcaale kofi ahna agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo maqano ah cabdulqaadir cilmi cali cabdul ahna agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo maqno ah doctor cabdiraxmaan maxamed cali caadle ahna agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo maqano ah abuukar xasan aadan ahna madaxii hore ee xaqiijinta dukumentyada codsiga fiisa kordhinta ee waxda ajaanibta ah ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo isna maqno ah cabdiweli muxsin ibraahim ahna shaqaalo katirsan qeybta ruqsada siinta waa ruqsad siinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada kana howlgali jiray garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee aadan cabdule cusmaan oo isna maqno ah dhinaca kalena beesha uu kasoo jeeda maxamed aadan kofi ayaa sheegay in dana siyaasadeed laga leeyahay dacwad musuq maasuq ee lagu soo oogay agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka kofi ayaa ka mid ahaa ilaa iyo siddeed iyo toban mas-uul oo xeer ilaaliyaha qaranka sulaymaan maxamed uu dacwad ka dhan ah u gudbiyo maxkamadda gobolka banaadir iyado oo loo haysto eedo ay kamid yihiin musuq maasuq iyo xatooyo dadweyne beesha uu kasoo jeedo kovi oo kulan ku qabatay magaalada guraceel ayaa sheegtay in qorshahan uu yahay mid ay ka dambeeyeen dad ay isku hayaan xilka madaxweynaha maamulka galmudug oo ay sheegeen in uu kofi uu doonayo in uu isku sharaxo beesha maxamuud eybakar oo ceer ah ayaa sheegtay in dadka ay is-hayaan kovi ay kasoo jeedaan beesha ceer balse ma aysan magacaabin shaqsiyaadka ay is-hayaan waxaa nasiib daro ah in dadkan kofi ku dulmiyaan shaarka dawladeed ay yihiin dad aan nahay dhaqan wadaag dhiig wadaag iyo dhaliyo wadaag oo cid qabata aysan jirin ilaa hadda ama u caqli celisa ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay shirkani madaxweyne xasan sheekh maxmuud waxaan leenahay maanta waxay maraysaa meeshii aad ka tiri farxaanow dhiiqo lugaha lagu gelinaya anaguna waxaan leenahay madaxweyne dadku waxbay gartaan eey dhiiqo lugaha lagu gelin odayaasha ka hadlay shirkan ayaa ugu baaqay beesha ayaalaceer in ay isceshtaan oo ay isqabtaan islamarkaana ilaaliyaan walaalnimada baaqan loo dira beesha ayaalaceer ayaa laga fahmi karaa in qofka aysan odayaashan magacaabin balse ayshayaan koofi loola jeedo agaasimaha hay-adda nisa mahad maxamed salaad oo kasoo jeeda beesha ayaaleh islamarkaana la rumeysan yahay in loo wado xilka madaxweynaha maamulka galmudug warkan kasoo baxay beesha kofi ayaa imaanaya iyadoo oo shalay maxkamadda gobolka banaadir ay si rasmi ah ugu yeertay toddoba mas-uul oo koofi uu kamid yahay koofi ayaa dalka ka maqan baafin rasmi ah oo kasoo baxda maxkamada gobolka ayaa waxaa kasoo dhex muuqday agaasimaha waaxda canshuurta bariga ee wasaaradda maaliyadda muxdiinsaabe agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda maxamed aadan jamcaale kofi iyo agaasimaha dhawaan is casilay ee hay-adda socdaalka cabdul iyo xubno kale dhinaca kalena sababta soo dadejisay xilka qaadista wasiirka maaliyadda soomaaliya saddex arin aadan ka ogeen ayaan kula wadaagayaa daawade mar aan sidaai u fogeen waxaa shaqada laga eeriya wasiirka maaliyadda dowlada federaalka dotar cilmi maxamuud nuur marka la eega dhacdooyinkan socdo maalmahan dadka qaarkii waa filan kareen isbeddel laakiin maadaama daar cilmi ka tirsanaa xisbiga madaxweynaha ee u b d oo xubin muhiim ah u ahaa kooxda wayaadkeed in la aamino in xilka qaadista la sumcad xumeeyo lagu sameyn doono daar cilmi waxa uu dhawaan shaqojoojin ku sameeyey agaasimaha iyo xisaabiyaha guud ee qaranka arintan waxaa la sheegay inay madaxda sare ee dowladda ka carootay wuxuu u muuqda go-aan oo si shaqsi ah u gaaray cadaadis badan kadib doar cilmi waxaa lagu qasbay inuu dib usoo saaro warqad uu kaga laabanayo shaqo joojinta inkastuu ay doodu sharci ah ku furan yihiin awoodda uu wasiirka maaliyadda u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo xisaabiyaha guud ee qaranka haddana midda ugu muhiimsan waa in wasiirka lagu qanciyey inuu go-aankaasi hore ka laabto maalintii xigtay isaga oo lagala laabtay xilkii wasiirnimo dadka qaarkii waxay leeyihiin si sumcad ahaan aada u hooseysa oo aan filan karin qof ka tirsan xisbiga madaxweynaha ayaa loola dhaqmay wasiirka maaliyadda datar cilmi maxamed nuur saddex arrimood oo isbiirsaday oo loo aaneynayo sababta keentay xilka qaadista daar cilmi iyadoo oo xilkaasi loo magacaabay biixi imaan cigi oo laga soo wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada kow khilaaf muddo ka jirta gudaha wasaaradda sida ayey la xog ogaal ah inoo sheegeen wasiirka iyo qaar ka mid ah agaasimaha wasaaradda ayaa kala taagnaa in muddo ah cabashooyin laga keenay wada shaqeynta wasiirka ayaa sidoo kale badnaa iyadoo oo dhanka madaxweynaha la sheegay inay gaareen cawashooyin ka dhan ah wasiir cilmi labo sheekh joojin uu dhawaan ku sameeyey xisaabiyaha guud isaga oo madaxda la tashan ninkan hadda u fadhiya booska xisaabiyaha guud ee qaranka waxa uu ka yimid dhanka madaxweyneha waxa uu kayimid dhanka madaxweynaha tallaabadan laga qaaday waxay toos utaabatay madaxweyne xasan iyadoo oo ay jiraan warar sheegaya in shaqada xisaabiyaha guud oo madaxweynaha ilaao hadda ku qanacsan yahay in tallaabo sidaa u weyn oo wada tashi la-aan ah wasiirka u qaadi karo ayaa lumisay aaminaadii uo ka heystay madaxa sare ee dalka ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya xilka qaadista habeen hore lagu sameeyey wasiirka maaliyadda daar cilmi maxamed nuur sadex mushaarkii shaqaalaha dowladda oo soo daaha bishan shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee dowlada qaar kamid ah kuwa rasmiga ah iyo xafiisyada qaar ayaa weli mushaarkii udhicin arintan oo ay sababteeda farsamo xumo qeyb ka tahay ayaa kamid aha waxyaabaha madaxweynaha dhibsaday sida loo warinayo arrimahan isbiirsaday ayaa sababay in habeen hore xilka wasiirka maaliyadda uu waayo dor cilmi maxamed nuur oo kamid ahaa xisbiga madaxweynaha a u p d dhinaca kalena faah-faahino dheeraad ah ayaa waxaay kasoo baxayaan dagaalkiista khasaare kala duwan oo dulaadka magaalada gaarisa ee gobolka waqooyi bari ku dhex maray ciidamo katirsan kuwa kenya iyo xubno ka mid ah al-shabaab dagaalkani ayaa waxa uu yimid kadib markii sida la sheega xubno katirsan al-shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowda oo jidgal ah ay ku qaadeen kolonyo gaadiid oo ay wateen ciidamada kenya xilli ay marayeen inta udhexeysa deegaanka weelmareer ee magaalada gaarisa khasaare isugu jira dhimasho io dhaawac ayaa ka dhasha dagaalka walow aan si faa-faahsan loo helin tirada dadka ku waxyiloobe haseyeeshee goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen dagaalka ka hor jugta qarax laba beegsada kolonyo ciidamo kenyaan ah al-shabaab oo ka hadlay dagaalka kadhaca duleedka magaalada gaarisa ayaa wararka ay ku qoreen baraha bulshada ay ku leeyihiin internetka waxay ku sheegeen inay dagaalkaasi iyo qarax ku guween gaari cabdibilaah iyo booyad ay wateen ciidamada kenya inkastoo aysan jirin warar madax banaan oo xaqiijin kara sheegashada al-shabaab saraakiisha ciidamada kenya ee gobolka waqooyi bari kenya ayaa weli ka hadlin weerarkaasi haseyeeshee weerarkan ee al-shabaab ka fuliyeen gobolka waqooyi bari ayaa waxaa dib u dhigtay dowlada kenya oo qorsheyneysa inay dib ufarto xadka ay la wadaagto soomaaliya dhorkiiblod <muchos> lasoo dhaafa al-shabaab ayaa kordhiyo weerarada ay ka geysanayaan deegaana ka tirsan gobolka waqooyi bari taasi oo keentay in ciidamada kenya ay kordhiyaan howlgalada e fuliyaan dobadi aad ka daawaneyseen janalkan iyotoobka aynu ku leenahay ae nuxurka waraarka nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan ku xiran oo heel waraar warbixinay wareesiyo ku raaligeliya n ku kulmi doono muuqaalkankiisi xigra biidankii nabadgelyo